kusoo dhawaada warkahabeen macalinsida media, fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar oo gambeelka furudaabo wararkii ugu dambeeyey. Waa habeen jimca ay soo galeyso qodobo xasaasi ah ayaa soo socda, fadlan nala joog. Kulan xasaasi ah oo muqdisho ugu soo gabagaboobay madaxdii hore ee dalka Soomaaliya, isla markaasina war xasaasi ah kasoo baxay qaar ka mid ah hoggaanka sare ee madasha xisbiyada qaran oo saddexdii cisho ee ina soo dhaaftay kulan ku lahaa hoteelka caanka ee magaalada Muqdisho ayaa isla gorfeeyey arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo marxaladaha kala guurka ee dalka uu galaya. Isla markaasina madaxdii hore Xasan Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo xisbiyadooda ayaa halkaasi ku shiray kulankan oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiga qaran Mudane Shariif Sheikh Axmed, qeybna ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka Mudane Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ujeedkiisa uu ahaa maareynta marxaladaha xasaasiga ah ee dalka uu iminka marayo. Waxaana intii uu socday kulankani ay hoggaanka sare ee madasha xisbiyada qaran la tashiyo la sameeyeen mas-uuliyiinta ka tirsan madasha oo dalka dibaddiisa ku maqan, qaar ka mid ahayn madaxda maamul goboleedyada waxgaradka iyo dhaqanka Soomaaliyeed sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay madasha. Gabagabada kulanka saddexda cishe ee u socday hoggaanka sare ee madasha xisbiyada qaran ayaa lagu shaaciyey in ay lagama maarmaan tahay in doorasho dalka ay xilligeeda ku qabsoonto lagana wada heshiiyo, isla markaasina marnaba aysan dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay ku darsan karin. Si kastaba ha ahaatee, boqol mar ka badan ayay xisbiga ama mucaaradka sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya doorasho lagu wada heshiiyey oo dadka saamilayda siyaasadda iyo maamul goboleedyada gebi ahaanba ka wada hadleen raali laysaga yahay la wada qabto, fila Soomaaliyana marnaba ayn ku darsan karin xilligii loo asliyey. Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo faahfaahiyey arrintii xalay ka dhacday shirka Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo goor dhaweyd oo maanta ahi ku soo laabtay caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shirkii maalmihii u dambeeyey ugu socday dalka Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad u sheegay in shirkaasi xalay lagu kala kacay xilli isku mari waayeen qaar ka mid ah qodobada laga doodayey, kuwaasi oo ay ku adkaysanayeen guddiga Soomaaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay dowladda Jabuuti ay soo kala dhex gashay kadib markii labada dhinac ay ku kala kaceen shirkaasi, isla markaana ku qasabtay inay qodobo hordhaca ahay soo saaraan. Muuse Biixi Cabdi ayaa xusay in mas-uuliyiinta uu matalaya dowladda federaalka aanay ahayn dad fahamsan waaqiciga laga doodayo iyo waxyaabaha la isku haysto xilli mas-uuliyadda shirkaasi uu ku wareejiyey madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxa uu Biixi sheegay in shirkaasi ay badbaadiyeen dowladda Jabuuti iyo Mareykanka oo isaga lahaa abaabulkii shirkaasi, isla markaasina suuragelisay kulamada ay ka socdo dalkaasi Jabuuti. Shanta qodob ee laga soo saaray wadahadallada guddiyada farsamo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa ah kuwo aan macno badan lahaynin, isla markaasina si toosa u abaareynin waxyaabaha dhabta ah ee ay isku mari la'yihiin labada dhinac. Wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa u muuqda kuwo aan weli si dhab ahi looga miro dhalinin, maadaama ay labada dhinac ay ku kala adkaysanayaan midnimo iyo gooni isku taag labada dhinac. Dhinaca kale, maxaa kasoo baxay kulankii Axmed Madobe iyo safiirka Qatar ee Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Kismaayo? Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta aqalka madaxtooyada ku qaabilay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya Xasan Xamse Asad, safiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo oo magaalada Kismaayo ku yimid. Furitaanka mashaariicda dowladda Qatar ay ka fulisay Jubbaland ayaa waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta sidoo kale ka socday hay-adaha gargaarka ee dalka Qatar iyo xubno kale. Waxaa madaxweynaha uu safiirka uga mahadceliyey adeegyada horumarineed ee Qatar ay ka fulisay Jubbaland, iyadoo la isku raacay in la dardargeliyo mashaariicyada dhiman ee mustaqbalka dhow, waxaana ugu muhiimsan adeegyada caafimaadka, waxbarashada, beeraha iyo garoomada diyaaradaha. Waxaa jira warar sheegaya ujeedka ugu weyn ee safarkiisa uu tagay magaalada Kismaayo inay tahay arrimo la xiriira sidii Axmed Madobe ugu dhaadhicin lahaa inuu taageero dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan aqoonsatay maamulka Jubbaland, sidoo kalena madaxweynaha Jubbaland oo ogolaatay 2 sano oo kumeel gaar ahi, balse arrintaasi waxaa kasoo horjeestay maamulka Jubbaland oo sheegay dastuurka maamulkaasi inuusan sidaasi dhigaynin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa iminka xaniya lasoo baxay Axmed Madobe, isla markaasina markii la aqoonsaday iminka taagan in 5-tiisa sano oo si toosa u qaadan doono ama 4-tiisa sano si toos u dhammaysan doono, balse aanan la ogeyn inuu kasoo qaybgali doono shirkii lagu ballansan yahay magaalada Muqdisho. Madaxweyne qoorqoor oo loo diiday diyaarad Muqdisho ugu soo qaadi lahayd wafdi iyo ganacsato, isla markaasina halkaasi uu kula shiri lahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ka hor istaagay ra-iisul wasaare Khayre
maalmihii u dambeeyay aad u xumaanaya xiriirka kala dhexeeya qoorqoor iyo madaxda sare, maadaama loo diiday diyaaradaha qaarkood ee wafdiga usoo qaadaya halka dowlad maamul goboleedyada loo fasaxay, iyadoo maalinba maalin ka dambeysa ay soo ifbaxayaan kalsooni darrada soo kala dhexgalaysa dowladda Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Qoorqoor. Ayaa xalay waxay gaartay meeshii ugu sarreysay. Xasan Cali Qeyre ayaa ishortaagay diyaarad u soo qaadi lahayd dowladda Galmudug, wafdi isugu jira ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda goboleedka Galmudug, isla markaasna xamar ku sugnaa. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa gebi ahaanba sheegay in diyaarada ay aadi karin iminkani Galmudug, maadaama qaarkood maamul goboleeda loo fasaxay. Dowladda Galmudug ayaa loo diiday in loo fasaxo diyaaradaha, halka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed la siiyey ogolaasho ay diyaaradaha ugu kala safri karaan ama gudaha deegaanka Koonfur Galbeed. Tallaabada looga hor yimid codsiga madaxweyne Qoorqoor ayaana shaki ku jirin in ay la xiriirto siyaasadda ka jirta dalka gudihiisa, gaar ahaan Qoorqoor oo noqday shaqsi ka madax bannaan qorshaha Qeyre iyo Farmaajo, isla markaasina gebi ahaan beeshiisa la heshiiyey iyo dadka dega Galmudug, isla markaasina safarro dhulka ah in badan ku socday. Si kastaba ha ahaatee, hobyo ayuu ku tagay lug, isla markaasina ganacsatadii ayaa iminka kaga xayiran magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, maanta ayuu shirar xoogan halkaasi ku leeyahay hobyo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladooda ayaanan la ogeyn sida ay ku sii dambeyn doonto, maadaama fila Soomaaliya waqti yar u haray, isla markaasina Qoorqoor iminka 4 sano oo curad ahi ay u jirto. Dhinaca kale, sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo xubno kale oo lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey oo la shasaaciyey afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, ayaa ku warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee caasimadda Muqdisho laga sameeyey, isla markaasina daftar sare oo Al-Shabaab lagu soo qabtay. Ama Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in 15-kii bishan ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska, ay gacanta ku dhigeen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo uu magaciisa ku sheegay Xasan Cabdullaahi Salaad oo loo yaqaano Bukhaari, wuxuuna tilmaamay inuu ka tirsan yahay jabhado kasoo dagaalamay gobolka Hiiraan. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in Bukhaari uu ka tirsanaa amniyaadka Al-Shabaab, isla markaasina lagu qabtay gudaha degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir kadib xog ay ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ka heleen dadka shacabka ahi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu dilal qorshaysan ka fuliyey gudaha degmadaasi, balse ugu dambeyntii lasoo qabtay isaga oo gacanta kula jiro fal dembiyeed isaga iyo laba kale, wuxuuna hoosta ka xariiqay in haatan ay ku socoto baaritaan dheeraad, isla markaasina lasoo bandhigi doono. Sadiiq oo hadalkiisa sii wata ayaa carrabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya ay burburisay shabakado Shabaab ahi oo isku xirnaa kuwaasi oo ku sugnaa degmada Dharkinley iyo isgoyska X Control Afkoy ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa xusay in shabakadahaasi ay lahaayeen goob studio ah oo lagu ciyaaro jeeska, isla markaasina ay isticmaalayeen maandooriyaha noocyada kala duwan ahi. Dhinaca kale, wuxuu shaaciyey in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen rag burcad ahi oo wada mooto bajaaj ahaa oo ku dilay degmada Dharkinley, kuwaasi oo tilmaamay in lagu qabtay iyagoo baxsad ahaa degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii, afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa soo hadal qaaday dhacdadii dhowaan ka dhacday isgoyska ceelgaabta ee lagu dilay aabba Soomaaliyeed, kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda uu dilay 2,000 shilin Soomaali ah. Wuxuuna sheegay in la qabtay askarigaasi loona haysto dembiyo kala duwan oo hore uu geystay, wuxuuna hoosta ka xariiqay inuu haatan ku jiro gacan ammaan ahi awood leh inta lagu soo saarayo maxkamadda ciidamada, isla markaasina askarigaasi waajibaadkiisa la marsii doono. Dhinaca kale, madaxii Soomaaliya ee WTO oo iscasilaad lama filaan ahay u gudbisay madaxweyne Farmaajo, eedeyna u jeedisay saraakiil sarsare madaxa wada xaajoodka ganacsi ee Soomaaliya, ugu wakiilka ahayd ururka ganacsiga adduunka Maryan Xasan, ayaa iscasishay iyada oo saraakiil sarsare ka tirsan dowladda ku eedeysay inay joojiyeen howlaheedii, isla markaasina ay wiiqeen waa saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Farmaajo. Maryan ayaa waxaa 5 sano ka hor magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud, waana aqoonyahan xirfad aad u sarreysa leh, isla markaasina ixtiraam badan loo haayo. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayay Maryan ku tiri, waxaan caawa iscasilaadeyda u gudbiyay madaxweyne Farmaajo, sharaf weyn ayay ii ahayd inaan dalkayga ku matalo WTO aniga oo ah madaxa wada xaajoodka ugu horreeyey ee ganacsi ee Soomaaliya. Inkasta oo aan haystay, ayay tiri, taageero buuxda ee madaxweynaha, haddana si joogto ah ayaa la ii wiiqay, waxaana ahay xirfadle, maahi siyaasi, hoos ayaan u dhigay madaxayga, waxaana gudanayay shaqadayda nasiib darro. Saraakiil sare ayaa toddobaadkii tegay baabi'iyey, ayay tiri, horumaradii aan sameeyey, taas oo horseeday qalalaase diblomaasiyadeed. Maryan ma shaacin waxa dhacay iyo cidda ka dambeysay midna. Soomaaliya ayaa 12 Diseembar 2015
ay codsatay inay ku biirto ururka ganacsiga adduunka ee WTO, waxaana bisha September 2016 la aasaasay guddiga eega kiiska Soomaaliya. Waa tuma haddaba Maryan Xasan, ka hor inta aysan noqonin madaxa wadaxaajoodka ganacsiga ee Soomaaliya ee WTO, Maryan Xasan ayaa ka soo shaqeysay goobo ay ka mid yihiin rugta ganacsiga caalamiga ah ee howlgalka Soomaaliya ee qaramada midoobay. Waxay sidoo kale xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya kala talisay arrimaha la xiriira xeerarka dadweynaha ee caalamiga ah iyo xeerarka dembiyada caalamiga ah sida soo wareejinta maxaabiista Soomaaliyeed ee dalalka kale, gaar ahaan kuwa dalal ku yaala badweynta Indiya loogu xiray. Waxay sidoo kale xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya kala talisay arrimaha la xiriira xeerarka dadweyne ee caalamiga ah iyo xeerarka dembiyada caalamiga ah sida soo wareejinta maxaabiista Soomaaliya ee dalalka kale ku xiran, gaar ahaan kuwa dalalka ku yaala badweynta Indiya loogu xiray eedeymo la xiriira burcad badeednimo. Si kastaba ha ahaatee, Maryan ayaa iscashishay islamarkaasina la shaqeyn waayay saraakiisha ka amar qaata madaxweyne farmaajo.